Habeen wanaagsan saaxiibayaal sidaad u dhantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan fadlan haday tahay daawashada kugu horeysay ee maanta janalkeen soo booqato subscribe saaro si aad u noqoto markastoo daawada ugu horeeya maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay sida 1xbet aad u sarrifi lahayd lacagta taasoo asxaab badan ay soo codsadeen in video looga soo sameeyo sidaad ka warqabtaan youtube-kani guud ahaan waxaa looga hadlaa saadaalinta shaxda 1xbet qaababka kala duwan ee wax loo saadaaliyo iyo guud ahaan xogaha kaa qarsoon oo taasoo ku soo gudbino si cashir ah marka aad ka heli kartaan youtube-keena sidoo kale kuna sii darso wax kasta oo kaa dahsoon ama aad fahamsaneen ku soo qor commentiga iyadoo video ayaa lagaga soo jawaabi doonaa maanta marka waa gudagalaynaa waxaan rabnaa tusaale hadda $27 sorry lacag badan ku jirto aan ka tuuray kadib aan soo xasuustay inay asxaab badan hore ii soo weydiiyeen marka waxaan rabaa in lacagtani aan $27 ayaan waxa u baahanahay inaan $20 aan ka tuuro marka si kasta waxaa ogaataa markasto aad lacag tuurayso qofka adiga markaas macaamilka aad la tahay oo lacagta kuu soo tuuro ayaa adigana aad u tuuraysaa mar walba marka guud ahaan marka 1xbet-ka caadi soo taabsato saana kugu soo kici doonaa menu-gaas ayaa tagi doontaa menu-gaas markaa tagto kadib waxaad tagaysaa meeshaas oo sitika geeska calaamada kore ee midigta ee bashqada dhanka kale ka ayaa taabsan doontaa kadib halkaan ayuu ku keeni doonaa taasoo aad ku dhufi doonto kadib withdrawal ku dhufanaysaa withdraw markaa ku dhufato kadib waxaad hoos ayaad aadaysaa waxaad raadinaysaa 1xbet cash kan ayaad ku dhufa doontaa 1xbet cash markaa ku dhufato halkaan ayuu ku keeni doonaa meeshan kor ugu koreyso amount ay ku qoran tahay macnaha minimum-kan u jeedaan minimum-kaas waa lacagta aad adiga gelinayso tusaale aniga waxaan gelinaa $20 ama $22 waxaad gashan kartaa $22 marka select city qofka meesha uu joogo ayaa dooranaysa qofka macaamilka aad u tuurayso lacagta Mogadisho Banaadir ayaa dooranaysaa marka aniga waxaan macaamil leeyahay saaxiib qaali ah oo la yiraahdo show ayaan lacagta u tuurtaa marka saas ayaad u taabsanaysaa kadib waxaa leedahay conform ayaa leedahay conform markaa dhahdo koodkii ayaa kuu soo dhaco lambarka kugu xirnaa marka koodka waa sugaynaa uu imaanayaa koodka waa kaas uu soo dhacay waa 37.28 446 inayadaan jeclahay kadibna conform ayaa leenahay sida ujeedaa request created successful alayiri codsiga waa kadib waa laabanaysaa back ayaa leedahay meesha ku soo laabanaysaa mar kale kadib withdrawal request-gaas ayaa taabsanaysaa meeshaas way code ku jira get code approved meesha ujeedaan get code-kaad ku dhufanaysaa get code markaas waa ujeedaa kan ayaa marka u sawiraysaa screenshot aad ka qaadaysaa screenshot marka saas ugu qaado marka screenshot-kaas ayaa waxaad ugu diraysaa WhatsApp-kiisa kadib wuu arkayaa lacagta wuu la baxayaa lacagtaadana si toos ayuu kugu soo dirayaa marka barnaamijkeena fahamteen ayaan rajeynayaa haddaad fahamteen faallada commentiga iigu soo qora waa fahanay waxaad fahmina isu weydiiyay aad baa mahadsantahay guuleysta saaxiibayaal